militariga Soomaaliya iyo waliba ciidamada Mareykanka ayaa howlgal qorsheysnaa waxa ay ka fuliyeen deegaanka degmada Toro Toro ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgalaysa wada jir ay kaga kaashanayaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ayaa waxa laga fuliyay meel u dhow deegaanka Toro Toro waa degmada Toro Toro 5 bishan June kaas oo la tilmaamay in lagu qaarijiyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab howlgalkaas ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab sida dawladdu maanta ay sheegtay waxaana sidoo kale la sheegay in awoodda Al-Shabaab lagu weeqay weerarka dhanka cirka ah ee lagu beegsaday xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay dawladdu ku sheegtay inuu yahay difaac shacabka Soomaaliyeed kuwaas oo lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyaga oo beegsanaya ayaa lagu yiri dadka shacabka ee deegaanada ay maamulaan ku nool ciidanka militariga kuwa Mareykanka ayaa si wada jir ah u xoojiyay weerarada dhanka cirka ah ee Al-Shabaab ay la beegsanayaan iyo waliba kooxda kale ISIS ee Soomaaliya ka dagaalanta sanadkii ugu dambeeyay ayaa waxaa la kordhiyay duqeymaha lagu la beegsanayo kooxaha dalka waa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish taasoo dawladdu ay sheegtay in Mareykanku baa in lagu weeqay awooddii Al-Shabaab iyo Daacish ee koonfurta Soomaaliya ciidamada Kenyana waxay gurigiisa kala baxeen Dr. Ibrahim Bursaliid oo ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha siyaasadda sidoo kalena ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo in muddo ku noolaa halkaasi ciidamada amaanka dalka Kenya ayaa xabsiga u taxabay Dr. Ibrahim Farax Bursaliid oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Nairobi sida ay xaqiijin ehelada Dr. Ibrahim Bursaliid ciidamada ayaa xalay kala baxay gurigiisa oo ku yaala bartamaha magaalada wararkaya waxay sheegeen in aan la ogeyn halka lala aaday waxana soconaya dadaallo lagu ogaanayo halka sida rasmiga ee aqoonyahankan lagu hayo lama oga ilaa hadda ujeedka ka dambeeya xariga iyo sidoo kale ma cadda in xiriirka xarigiisa uu xiriir la leeyahay cadaadiska muddooyinka dambe ee Kenya ay saaraysay xubnaha dawladda Soomaaliya ka tirsan waxana maalmihii dambe sii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya wax naga xasuusinaya falanqeyno ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waa xiriirka sii xumaanaya Kenya iyo Soomaaliya iyo waliba xariga aqoonyahankan Soomaaliyeed iyo hadalladii in dhawaalaha bakeeya ka soo baxay falanqeyn ku saabsan in caawad ku dhigayso doontan barnaamijka dhacdooyinka ee soo gali doona 9 iyo barka insha Allah ciidamada amaankana dowladka caasimadda waxay ku dileen darawal mooto bajaaj la ka ahaa kaasoo askar ka tirsan dawladdu ay dileen deetan la sheegay in halka ay iskaga baxsadeen wararkii ugu dambeeyay deegaanka weedo ee dowladka dhanka koonfureed ka xiga caasimadda ayaa waxay sheegeen in ciidanka dawladda ay dileen darawal watay mooto bajaaj darawalkan ayaa waxa dilay ciidan saarnaa gaadiidka Cabdibilaha ah oo maraya deegaanka weedo waxana wararkii sheegeen in uu baxsaday gaariga ciidanka ay saarnaayeen ee dilka geystay meedka wiilka mooto bajaajlaha ah oo xabada madaxa kaga dhacday ayaa muddo wuxuu yaalay meedkiisa deegaankaasi ehelada oo mar dambe xogta wiilkooda soo gaartay ayaa halkaasii gaaray deetar way soo qaateen mana cadaylay hadda in la soo qabtay ragii ka dambeeyay dilka ase Sheekh Muqdisho in walaha buuxa ka dhacay dilalka askarta ay u geysanayaan dadka shacabka ah Hukoomada Soomaaliyeena waxa ay amar ka soo saartay in wax qashina lagu shubi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho warkan waxa faahfaahinaya Abdulqadir Jakarta War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu mamnuucay in aan wax qashin ah loo daadin karin garoonka diyaaradaha Aadan Cade ee magaalada Muqdisho qoraalka ayaa lagu sheegay inuu kordhay qashinka dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho isla markaana aan la aqbalin in laga bilaabo kooda bisha soo socota ee July sanadka 2019ka ee qashin lagu shubo garoonka Ra'iisul Wasaaraha ayanka amarkan ka soo baxay ayaa la faray inay u hoggaansamaan amisom iyo heedaha ka howlgala garoonka waxaana lagu sheegay inay ka dhalan karto ku shubida qashinka qatar fara badan sida caafimaad darro iyo badbaado xumo si kastaba amarkan ka soo baxay xafiis ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee lagu mamnuucay in qashin lagu shubo garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa wuxuu imaanayaa xilli shalay Muqdisho laga xusay maalinta deegaanka iyadoo sanadkan halis looga dhigay talaabo qaad si aad uga adkaato wasaqowga hawada
waxaana xusid mudan in markii laga soo tago amarkan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ka soo baxay ee lagu mamnuucay in garoonka diyaaradda Muqdisho lagu shubo qashin waxa xusid mudan in Muqdisho degmooyin ka mid ah aad ku arkayso markii aad marayso qashin fara badan oo dhex yaala kuwaas oo aysan jirin maamul markaasi halkaas ka qaada taas oo keentay in cabasho ka muujiyaan bulshada qaarkood ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxaana bulshada qaybaha kala duwan ay ku dhaliilaan in arintaasi aysan waxba ka qaban maamulka gobolka Banaadir ula xamaqleysan warkii fiidnimo qodobada kale warkana ku jiraan waxa kamida midowga Yurub ayaa dib u bilaabaya mushaarka ciidanka booliska Koonfur Galbeed oo in mudahakadu ku jiray warkan waxa sii dhameystiraya Ahmed Tifo midowga Yurub ayaa dib u bilaabaya mushaarka ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladaha midowga Yurub iyo dalalka Jarmalka Ingiriiska ayaa la soo wariyay in ay go'aansadeen dib u bilaabista mushaar bixinta ay siin jireen ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasoo ay u joojiyeen sababo la xiriiray rabshadihii dhimashada sababay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sidoo kalena xarunku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay kadib xarigii wadaadkii Muqtar Rubuub Cali Abu Mansuur oo u tartamayay madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdicaziis Labtagaran hadda hoggaanka u hayo war saxaafadeed ka soo baxay midowga Yurub ayaa lagu sheegay 7 bilood kadib midowga Yurub uu dib u bilaabay mushaaraadkii ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya uu siin jiray kuwaas oo markii hore halka la geliyay sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu xusay in midowga Yurub ay ka go'an tahay ilaalinta iyo dhawrista xuquuqda aadanaha iyadoo ay xusid mudan tahay in rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee khasaaraha ka dhashay ay dalalka midowga Yurub ay ku tilmaameen xasuuq shacab ugu dambeyn midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay taakulaynta ciidamada booliska ay sii wadi doonaan si ay uga qayb qaataan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka waa dowlad goboleedyada dalka iyagoona sidoo kale bogaadiyey habka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay go'aansadeen in mar kale dib ay u bilaabaan bixinta mushaarkooda waxaana ay sheegeen inay yihiin geesiyaal diyaar u ah difaacida dadka deegaanada Koonfur Galbeed muhaajiriin iyo waliba qaxooti afrikaan oo ay Soomaali qayb ka yihiin ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalkaasi Liibiya dadka la sii daayay waxa qayb ka muwaadiniin Soomaaliyeed maxamed abdiraxmaan ayaa sii dhameystiray tiradad oo isugu jiray muhaajiriin iyo qaxooti ayaa laga sii daayay isniintii xabsi ku yaala dalka Liibiya waxaana badi dadkaasi ay ka tageen dalalka Soomaaliya Eritrea iyo Ethiopia hay'adda qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in dadkaasi la siiyay la sii daayay iyada oo la siinayo adeegyadii ay u baahnaayeen sida deegaano ay sii degaan ilaa iyo inta laga daadgureynayo waxaana la sheegay in dadkaasi ay ku jiraan laba caruur ah oo umusha lagu jiro afayaan u hadlay hay'adda UNHCR oo lagu magacaabo Pierre Broch ayaa sheegay in hay'addu ay dadkaasi ay siinayso cunto guryo daawooyin iyo talooyin la xiriira dhinaca maskaxda ah si loo caawiyo dhibaatooyinkii ay soo mareen intii xabsiga ay ku jireen xaaladda xabsigu waa mid adag ilaa in lagu noolaado goob dadku ay ku tirabateen iyada oo aysan jirin wax neecaw ah oo dadku ay soo galeyso waa mid adag qayb ahaan xarunta dhexdeeda musqulaha ayaa ah kuwa buux dhaafay taasi awgeedana qashin qub ayaa laga dhigay qolalka xabsiga waxaana ay leeyihiin qatara caafimaad ayuu yiri Pierre Broch hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in xabsiyada ku yaala dalka Liibiya gaar ahaan magaalada caasimadda ah Tripoli ay ku xirxiran yihiin in ka badan 3,000 oo magangelyo doon ahaa iyo kuwa tahriibayaala kuwaasi oo markii hore laga soo badbaadiyey kasoo badbaadiyeen dooman ay saarnaayeen dalkaasi Liibiya waxaana la sheegay in dadkaasi ay inta badan lagu xiro xabsiyo ku yaala gudaha waddanka Liibiya ciidamada la yiraahdo New Police ee ka dhisan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa sii daayay dad ay ka afduubteen dhuleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wax maxamed ayaa warkana sii dhameystiray maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in ciidamada New Police ay sii daayaan sidoo kalena soo wareejiyaan lix ruux oo shalay kalinkii dambe ay ka kaxaysteen deegaanka Xuuday Wooqle
oo 34 kilometir waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne. Siideenta dadkaasi iyo kawaarida ayaa ka dambeysay kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Tabakeed iyo qaar ka mid ah hodayaasha dhaqanka ee gobolkaasi arintaasi kala hadleen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka waxa uu ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan waxa sababay in ciidamada Liyu Police ay aftoobtaan dadka iyo gaadiidka deegaanka xudey Wogle oo ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago Itoobiya ayaa waxa ku sugan milishiyad hubaysan haya ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si degdeg ah ku soo galeen kuna kaxaysteen dad iyo gaadiid. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Tabakeed ayaa u sheegay saraakiisha ciidamada Itoobiya inay soo labalaabatay dhibaatada ciidamada Liyu Police ay u geystaan dadka ku nool deegaanka xudey Wogle loona baahan yahay in jawaab laga bixiyo. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka xudey Wogle ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba cabsi dareemayaan maadaama ciidamada Liyu Police ay xilligii ay doonaan soo galaan deegaankaas. Markana wararka Soomaalida ka baxsan xagal hadii aan eegno dood ayaa ka dhalatay hub laga iibiyay Saudiga iyo liba Imaaraadka Carabta. Senatarada Mareykanka iyo liba waa senatarada Mareykanka ee jamhuuriga iyo dimuqraadiga ayaa sheegaya inay soo saari doonaan sharci hor istaagaya qorshaha madaxweyne Trump ee Saudiga iyo liba Imaaraadka kaga iibinayo hubka lagu qiyaasay qiimahan inuu joogo 8 bilyan oo dollarka Mareykanka. Xubnaha taageeraya sharcigan ayaa waxay sheegeen inuu ka koobnaa 22 qaraar oo mid walba lagu talagalay 22 heshiis iyo 22 heshiis oo hub ah maamulka Trumpna oo xilli hore uu ansixiyay, laakiin waxa ay sheegeen sanatarradu inay ka soo horjeedaan sharcigaas wax ka bedel lagu sameyn doono. Waxa ay sheegeen in lagu gol leeyahay lagu xaqiijiyo in la ilaaliyo kaalinta Kongreeska ee ansixinta hubka laga iibinayo dowladaha shisheeye. Warkan ka soo baxay senatarada ayaa ka dambeysay kadib markii bishii tagtay ee aad kaga caroodeen go'aanka aqalka cad ee ahaa in halista ka iman karta Iran darteeda ay arintani ay tahay xaalad degdeg ah, sidaa darteedna aan loo baahneen in la ansixiyo Kongareeska. Sharcigan ayaa waxaa hogaaminayay senator Lira Bob Manison oo dhanka dimuqraadiga ka tirsan iyo liba senatara kale, ayaguna u ololeynaya in sharcigan la keeno si loo yareeyo hubka dhaqaalaha badan ku baxay ee laga iibiyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.